Assalaamu calaykum asxaabay soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Taata. Maanta waxaan ka hadlaynaa taariikhda sahmiyihii iyo socdaalihii ugu weynaa ee Ibn Battuta. Ibn Battuta wuxuu 25 February 1303 ku dhashay waddanka Morocco. Yaraantiisa wuxuu bartay sayniska, xisaabaadka iyo shareecada Islaamka. 21 jir markuu gaaray ayuu Ibn Battuta go'aansaday inuu soo xajiyo. Diyaarado iyo gaadiid lagu safro may jirin. Wuxuu garwaaqsaday inuu safarkan noqon doono mid dheer oo adag. Qoyskiisa ayuu sii macsalaameeyay safarkiisa magaalada Maka ku wajahna ayuuna galay, isagoo soo maray waqooyiga Afrika. Magaalooyinka dalka Masar ayuu sii booqday sida Alexandria, Qaahira iyo Jerusalem. Safarkaas uu Maka ku tagay waxay ku qaadatay 1 sano iyo bar. Maka ayuu gaaray, xajkiisana wuu soo gutay. Markuu xajkiisa gutay ayuu go'aansaday inuu safarkiisa sii wato oo meelo badan booqdo si uu khibrad kaga soo qaato, dhaqamo badan iyo dad badanna ugu soo barto. Maadaama uu safarka aad u jeclaa, waxay ku qaadatay 28 sano safarkaas oo wadamo badan ku soo marayay. Meelaha uu soo maray waxaa ka mid ah Iraq, Beershi, Baghdad iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah. Kadib wuxuu u soo gudbay Afrikada Bari, wuxuuna booqday dalka Soomaaliya isagoo ka soo galay magaalo xeebeedka Saylac una gudbay koonfurta Soomaaliya. Muqdisho ayuuna gaaray, wuxuuna xusay in Muqdisho si weyn oo cajiib ah loogu soo dhaweeyay. Wuxuu sheegay inay dadkii magaalada deganaa ahaayeen dad ganacsato ah oo si weyn martida u soo dhaweyn jireen. Soomaaliya markuu ka baxay ayuu maray dalka Tanzania. Dhulalka Afrika badiba markuu maray ayuu Maka dib ugu laabtay suu mar kale u soo xajiyo. Xajkiisa kadib safar kale ayuu galay isagoo tagay dalka Turkiga iyo Hindiya. Markuu aadayna wuxuu ka noqday garsoore. Sanado yar kadibna wuu ka ambabaxay oo safarkiisa ayuu sii watay. China ayuu tagay, magaalooyinka China ugu caansanaa ayuuna ka booqday. Wuxuu kaloo booqday The Great Wall of China, derbiga weyn ee Shiinaha, wuxuuna la kulmay suldaankii Mongoolka ahaa ee China xukumi jiray. Ibn Battuta asagoo China ku sugan ayaa lagu soo wargeliyay inay waalidkiisa geeriyoodeen. Morocco ayuuna dib ugu laabtay. In yar markuu joogay ayuuna safarkiisa dib u bilaabay. Spain iyo wadamo badan oo Aasiya ka mid ah ayuu booqday. Kadibna Afrika ayuu dib ugu soo laabtay. Dalka Mali ayuu tagay, wuxuuna uga sii gudbay dalkiisa Morocco. Wadamada uu soo maray iyo waxyaabihii uu ku soo arkay wuxuu uga sheekeeyay caalim ay saaxiibo ahaayeen, waxaana laga qoray buug lagu magacaabo Rihla. Buuggaas ayaadna si buuxda ugu ogaan kartaa Ibn Battuta meeluhu safar ku maray iyo taariikhdiisaba. Morocco wuxuu ka noqday garsoore isagoo garsoore ka ahaa ilaa intuu ka geeriyoonayay. Ugu dambeyntiina wuxuu geeriyooday 1369 isagoo 65 jir ah. Caalamkana meelo yar mooye inta kaleba uu ku sahmiyay.